markii aanu soo baxay oo ku hadhayn meesha ilaa magaalada dhowr kun qof gaarigayga u qabsadeen faysalo hubna si waxaan ku maslaxoonayay waynu soo been doonaa social media waynu soo been doonaa mar haddii la yidhi dila wixii mudaharaadayo qofka xaq buu leeyahay inuu isdaafaco anuu hubeyn maayo anuu nabad ka shaqeyn jiray dadka hubeyn jiray muuse oo ahaaye warlord ka ahaaye way soo been dadku mar haddii la yidhi adoo sii dhigtaa lagu diliya oo koox la gaar ah uu muuse soo gaarsiiyay uu diliya way saxsoonayay anuu hubeyn qorisiin bay soo been doonaa arki doontaan horta muuse waa qudbadiisii xusbi isbedelay oo gudoomiye ka dhigtay nin xusbiga ku jiray ayuu muxirs layidhaa ayuu la waashay horan waan idinku sharxay markii siduu hagaagsanaa ayuu muxirs laga dhigay buu yidhi gudoomiye wadani markaasu wuxuu dhan bedelay waxaan ka baqayaa muuse hadduu maanta sakaraamood ku yimaado halkuu ka ashaadan lahaa inuu xirsi naftu kaga baxdaan ka baqayaa kuwaasoo leh wax dilay waa qidad la midooya annaga lanagu dilo waa ina kaani waxa qidad iyo muuse shirkay galeen waannoo sheegay koox u galeen laga joogay sili annaga lanoo asaasan gareeyana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka hucud injineer faysal cali waraabe waxa uu mar kale tacsiid tiraanyala u diray ehelka iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhuntay mudaharaadkii maalintii khamiista ahayd ka dhacay dalka sidoo kale waxa uu faahfaahin dheer iyo ka bixiyey ujeeddada uu ka lahaa hadal uu maalintaasi jeediyey kaasi oo dadka ku guubaabinayay inay hubka qaataan gudoomiyaha faysal cali waraabe oo hadalkiisa sii wata waxa uu eede culus u jeediyey madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha maxamed kaahin xaaladda siyaasadeed ee dalka ayuu sidan ku macneeyey marka hore waxaan xasuusinayaa mar kale ugu celinayaa dadkii mudaharaadka ku dhintay ilaahay inuu jannada ka waraabiyo dadka ku dhacuna ilaahay si dhaqso ah u bogsiiyo waxaan maanta idiin waramayaa ka sheekeynayaa dalkeenu 1992 ayaa markii dalka la xoreeyey qalalaasa siyaasadeed uu ku bilaabmay oo madaxweynihii 1997 beri ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkiisa ku xoreeyey cabdiraxmaan lagu kacay raggii ku kacayna waxaa ka mid ahaa raggaa maanta dalka shalayto jimcihii dadka ku laayay ragga ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga xoreeyey markii cigaal mar dambe la doortay 1997 ilaa maalinta xukunka imanayeen 2017 dalku waxaanu ku wadnay inaanu dhisno nabadiis ka shaqeyno ictiraaf loo doono horumar loo doono dimuqraadiyadii aanu samaynay raggaas dalka wax alaha waxay gacan ka geysteen dibudhiskiisa dib heshiisiinta may jireen maantana waxaan marinaa magaqabsh 4 sano barkaa joogeen in soomaaliland looba dhacay awoodood inuu maanta kursigii dirwaqey loo bixiyey uu ka qiimo weeyahay wasiirka maanta muuse waxaan marinaa maanta soomaaliya oo la odhan jiray ku dayda soomaaliland inay maanta leeyihiin iyagii inaga naxayaan waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ragga reer soomaaliya ee la soo xiriiray iyo gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mawdi oo isna inagu waaniyey nabadgelyo iyo baraare laakiin waxaan ka xumahay xasan sheekh oon ognahay si aanu ulagu dagaalanay inuu maanta soo baxo inuu inagu sheego gobollada waqooyi uu inoo quudi waayo magaca soomaaliland ee kooda ka horreeyey soomaaliya ka horreeyey budland jubbaland uu ku tasbiixsado mudaharaadkii anagu waxaanu qabanay horta xaq ma olayna mudaharaadka waanu soconaya wixii ka dambeeyana maxamed kaahino warqad kuusoo qori mayno dastoorkii aan raacina meesha doono waan ka mudaharaadina anagu waxaanu si aan raacino nabadgelyada ilaalinno danta dalka ilaalinno oo aniga gaari dusha ka fuula idhi halkii ina kaahin idi taga aan tagno halkaas baanu ka lugaynay dixdaanu ka baxnay
مظاهراتك مر كانوا كل حني وضدي بربرت مريسون لحن حق حفيز كي وضني أي حبيت نقول سلام نقول بلامت يقاس ماست واحد ديلا ويقرشي ويديلا وحي هلك مظاهرات هي بقولك بس تعاش ندوس كويس صبح مر كانوا تجني إن حفيز كي جني دتخي لك هم بينو قواله كصباحا سوق نجية سنتر نجية مركا أنا صباحي وكوهر المشا إلى مكان تدور كونو قف قاري جيو خبسين فايسالو هوب نسي هوب نسي هوب نسي هوب نسي قري نسي قري نسي وحنكون مسلحون إلي وين صوبين دونا وين صوبين دونا وين أركي السوشي ميديك وين صوبين دونا وانا إيمان سي صوبكيو مر هدال يدي دلا وحي مظاهراتي دوقف حق بيقولي انه انه استدافع انا هو بين ماي وانا انا نبت كشغين جري ددك هو بين جري موسى وهاي هو لور كاي هو يسوبين ددك مر هدال يدي ادو سيرجيتا لغو دليا او كوخ لا غارا وموسى سو كارس او دليا ويس حسوين انا هو بين قرسي بي يسوبين دو ارك دونتا مظاهرات ولا صوت وحي شني بقول شني استقاش وي صوبين wax laga mudaharay wax la sheegun saddex magaalo waaweyn dadku dhinteene gar adag erafeen laas aanu berbera boorani inta waraaga mudahara haga sax ku tusaa inaan ninkan taqad haysin isla wax idii boqolshaa sagaas oo bixi waa lagu yaqaana dictatoriska inay ka tagto runtu oo been fantasy ustuso waxa weeye shalayto أبين كتشمعيه موسى وخطبتي وذي خطبتي سوين أركنا ونكا إسوات ما أنت تدبق وفتلي بقولي ديارانا ناوع تيما كان لقدران أسكرتا ولو همومي ليك يدل كري ما أنتي محمد سياد بري لقوم بدهارة لأن يرد أفل حري هالقف بالمرين كل انتي إنكم يدعوين هذا هو فقشتي ما أنتنا استجى ست توس أمري لا حب لا إن كان يدي لا حب وهو حلو يدي حافظ داعي وكل بدين قرى هلاك مطهرة حبنا على الله رضى موسى وقد بديسي حس بإسبدلي أو قدومي كذلك تي نحس بكل شيء أي مو حس ليلا أي الله واش horo wadi ku shaahay markii siduu hagaagsanaa ayma xirsa laga dhigay weeyeen gudoomiye qodani markaas wuxuu dhan bedelay waxaan ka baqayaa muuse haddu iimaad si karaamood ku yimaado halku ka ashaadan lahaa inuu xirsi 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 naftu kaga baxdaan ka baqayaa si obsessed ugu noqday waxa weeye موسى وحنا شيخنا موسى يكو تاجرسن يكو بلا معنى وسيرة سمودية واحد ما دحوينا كنا قط أدوك كم اعتراف سنة وأدوك تهاي إنما اعتراف سنة وحنا كو اعتراف إنترنال اعتراف جدين هاي سنة مر كانوا كو اعتراف نانو كو قلاني عندنا تدل كك إيه يعني دي هو هلا إحنا كوير إيه هتن قط هذا إنه ما أنت نلا متين ما دحويني madaxweynaha ma noqon sidoo xamse muusa noqon doonta kuwa moodiya inuu inaan koodi madaxweyne yahayna madaxweyne noqono wax madaxweyne ku yahay kalsoonideeda hadaanu kala noqono oo iimanaysan kala noqono iimanaysay madaxweynaha ma noqon sid dulka aan joogne maanta laga mudaharay in dawladdaas kuma shaqeynayso dawlad ku sheegaagu ashuurteeda in ma bixinis ashuur aan laga qaadsan dulkaan ka maareeyo dulkaan degan laga taageerna ashuur qaadin mis haddaad xabad bulowdina kan awarjo uu imanayo hargeysa halkaas aan isku goobanna ciidamada aanagu hubka u gadnay askartan hubka u gadnay qoriya oo iibinay askar ka dhigtay iyo kuwa foorantka joogana way kala bixi doonaan kuwa taageeray kuwa sirka sadiyo bambigtarka ay maxamed siyaad bare ayaa damcay inuu reero qabiil ku haysta soomaali sadan kuma sameystay oo u badan askartiisa iyo dadkiisa oo tilab kale yaay askartu way kala tagi بوليسكو كله تيجي رير رير بينه قندونتا
warjoojiye baan leenahay dadka dalkan lacagta gashaday mooliska ka dhistay ee qurux badan kuwa masaajid ka hadlaya ee dhistay war haddaynu nabadda ka qaban oo qofka qabda aynu qaban masaajidu jiri maayo daaraha dhaadheeri jiri maayo wada muraayati warqabtaan leeyahay war uu qaldan yahay qabto war waxay odhan kari weyda muuse inay kaa waa qaldantay joogay haddaba haddaad anagana tirahay faysal iyo cirro ma jiraan waa biibitooyin waa kala mid dhigtay adna worldload ma noqonaysa aan kuu sheegaya waxay kula tahay intan anagu aanu xusbiyada baabiseeda madaxweyne noqon doonto oo wadooyinka hargeysa lagu xidhi doono lagu xidhi maayo ceebtii sharaftii baad naga qaaday ilaahay sharafta kaa qaaday soomaali dhan ixtiraamisay caqli nagu fahmiyey lanagu kulmiyey deeqsinimo soomaalinimo nabadgelyo intii waad naga baabisay cadowgii maanta waxay leeyihiin joojiya waxayn ka doonay soomaali muuse iyag waxay noo bixinay inoo sameynaya maxamed kahine ay maanta leeyihin hadday halkaa xabadi ka dhacdo ciidankiina uu kala tegi hubka halkaa yeelaya soomaaliland in soddon kala dhisanayna waa la wada qabsan doonaa waxaa waa inaad ka fikirtaan waxaa nagu maqaalo ah inaad leedihiin urur aan jirin oo rajistareen oo sharcigii lagu rajistareeyey tooska aan la samaynin oo shaqsiyaada inaad tirahaan mudaharaad bay doonayaan hadduu mudaharaadka aad samaysaan waxa mudaharaad iyo waa kulmiye ah kaayagana wuu soconaya ogaa wuu socdaa waxaa iska hor iman doona kulmiye taageerayaashiidii iyo kuwa iyagii waa iska iman doono dalku wuxuu noqon doonaa fawdu geli doona shacabka isdeli doona inaad tiraan warqad soo qorta oo nanoo soo weydiista sharci madaxa ay ku mudaharaanayaan shahaadada ma haysa waxay ku mudaharaanayaan waa kulmiyihii gelbinayey ee kii ilaa bibitan furanayaaba dul fadhiyey ayaa tani waxaan idiin sheegayaa reer dadka reer soomaalida guliyadii waxaan leenahay waryaanuna tacab khasaarin warag maxamed kahin iyo muuse biixi war dalkayaa inaga baabin waryaan inay xaqta cabsiqaarsaan war kaca oo kaca oo kaca cabdiraxmaan oo muumin ahaa ilaahu naxariisa cabdiraxmaan axmed cali oo waqtigiisii la siin waayey oy waqtigii siin waayeen ayaa boor masha lagu qabto laga tashado markii ay heshiin weyda ee sanam la yidhi mar hadday heshiin waayeen aan ka tashano oo la keenay ilaahu naxariisa maxamed hajabaaigan war maanta la tashado war maalinta hadal tashood intaa inaga burburin waar kaca salaadiinta waar culmadiinta wataad bacmishariyow maalintii iimow isbadsa ka kaca mutacaliimi tahay kaca khasaaran ku jira anuu halkan dal baan u imi kursi waa ogtahin haddaan kursi doonaya maalintii tolkay baxay een ka hortegay ayaan raaci lahaa war ka kaca leh war ka kaca leh ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu inuu ka shirkooda ilaahay inaga tuliyo ilaahay shirkooda inaga hayo salaadii kasteen tugaha salaatulayka wallahu waxaan ilaahu ilaahu shirkooda naga hay ilaahu shirkooda naga hay dadka ismidooba nabadiina ilaashada midnimadiina ilaashada qabiilka iyo sunta ay daadinayaan iska ilaaliya waxaan ku darayaa waxa imeed maxaa u dambeeyay kaalay sii shido wax xalay ka dhacay diilalka xalay ka dhacay afka laafka la duubtay waa wax inoo jiri jiray maaha hadday low and orderku burburo hadduu dilku bilaabmo dilku u dhacaya annagaa khatar ku jirna oo laga yaabaa ina kaayinkii lahaa dad baa laga keenay xamar xamar dad lagama keenay hadduu cirri dooniya dad wax dila jabadii siyo jimjahaadiintii baa jooga reerkooda ahay kuwaasoo unaa wax dilee waa khidad lana doonaya annaga lanagu dilo waa ina kaayin wax khidad iyo muuse shirkay galeen waa noo sheegay koox u galeen ee laga joogay sili annaga lanoo asaasan gareeyana oo la yidhaaha dadka xamraa dilina waanu haynaa taas war dalkaa naga qaribina khayrlaawayaaliyo yaan leeyahay ibrahim jokar c b a t v hargeysa